waxaa loo diyaarinayaa fardahan inay ka qayb qaataan munaasabada qiimaha weyn ee 12ka bisha Mawlid oo ah maalintii uu ifka yimid suubanahani Nabi Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Farduhu waa boqortooyada nimcoolayda uu Rabbi aadinihiisa ku manaystay, waxayna ka mid yihiin nafleydii uu aadka u jeclaa Nabi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isaga iyo saxaabadiisa, maadaama ay kula dagaalami jireen gaalada isla markaana ay ku qabsan jireen howlahoodii diiniga ahaa. Waa bannaanbax Nabi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee lagu weyneynayay dhalashadiisii, waxaana soo qaban qaabiyey jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ee uu hoggaamiyey caalimka weyn ee Sheekh Cismaan Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magac dheer Sheekh Cismaan Xidig. Banaanbaxan ayaa ka soo bilowday mawlaca weyn ee Sheekh Daa'uud, kumanaan ka mid ah jamaacada sheekha oo ay sunnadii Nabi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ka muuqato ayaa qaadaya ammaanta nebiga. Banaanbaxan ayaa sidoo kale looga soo horjeeday gafkii uu madaxweynaha Faransiiska u geystay suubanaheenni Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa sidoo kale banaanbaxa lagu soo bandhigay fardahan maadaama uu nebigu aad u jeclaa. Waxa ay gacmaha ku wateen jamaacadu boorar ay ku xadhan yihiin hal ku dhigyo diini ah. Socdaal dheer oo jamaacadu ay ku soo mareen wadooyin badan oo magaalada Muqdisho ah, hadda waxa ay soo gaareen taalada daljirka Daason, halkaan oo culimada ay ka jeedin doonaan kelmadooda ee ku aadan munaasabada maalintii uu dhashay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo ahaate, iyo sidoo kale kelmadda looga soo horjeedo gafkii uu nabigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelyo ahaate uu u geystay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Jamaaca wadduruqu suufiya ayaa ku dhaqan, waxayna kulligood diyaar u yihiin gaalada ku maaragtay soo duushay muslimiinta xurmadooda oo nabigooda dhaawacay, inay maaragtay waxa weeye cambaareyn ay u jeediyaan ilaahayna. Wuxuu nabi Muxamed sallallaahu calayhi wasallam markuu waraaqaha diri jiray wuxuu dhihi jiray Hiraqle cadiimi Ruum aan la hadlaa u dhihi jiray Hiraql oo Bukhaari ku yaalla iyo kutubo badanba. Hiraqle qablaha Ruum ayuu ku magacaabay, gaalweynihii ayuu ku magacaabay, malik boqora kuma magacaabin, madaxweynena kuma magacaabin. Kutubaha axaadiis ee shuruuduna saasay aad ugu dhigayaan. Waanu jecelnahay walaalaheen weeye, ma'azada iyo musiibada qabsatay shacabka Faransiiska ee muslimiinta ah waanu la qaybsanaynaa, murugada qabsatay shacabka muslimiinta ah ee dhagahooda ay ku dhibceen xumaanta Nabi Muxammed ee ku murugaysan Faransiiska dhexdiisa waanu la qaybsanaynaa. Macronna waan lacnadaynaa shacabka iyo inta gaalada ah ee gaalada ee la qabta fikirkaas waanu lacnadaynaa. Muslimiinta meel walba ay joogaan ama Faransiiska ha joogaan, muslimiinta Faransiiska waan idin jecelnahay, waa idin jecelnahay muslimiinta Faransiiska. Waxaan dareensiinaynaa Macron xadgudubka uu geystay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu ka helayo gurigiisa, inuu ka helayo kursiga uu ku fadhiyo, inay dhaxlayso cawaaqib xumadaas ummadda isaga madax ka dhigatay. Waxaan dareensiinaynaa caalamka waxaa maalmahan si xoog leh u gilgilay corona virus waxa la yiraahdo COVID-19 oo caalamka oo dhan halakeeyey, laakiin musiibada maanta taagan waxay tahay Macron oo u dhiganta COVID-19 waxaa u dhigma oo ka dhib badan Macron kelimada uu dhahay. Yaxyi waa nin dhalinyaro ah oo fardahan mas-uulka ah, waxa uuna cabirayaa dareenkiisa maalintan iyo sida ay koox ahaan uga qayb qaadanayaan dhalashada Nabi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maxamuud Soo Faysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad
kudixin kartaa lacagaha deelasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu ku sahlay inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimaya ammaano, ku xirnow IBS Bank.